qof walba oo la socda ciyaaraha gudaha waxa ugu weyn ee uu sugayo waxa ay ahayd in la shaaciyo goorta la ciyaarayo kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir waa bari iyo dharkeenle ayaana isla soo gaaray halka ugu dambaysta sanadkan xalay ayaa ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish uu booqday garoonka Engineer Yiriiso si isaga iyo ku xigeenadiisaba ay ugu kurgalaan xaaladda nalaynta ee garoonka maadaama kulanka kama dambaysta la ciyaaraya waqti habeen ah Hassan Aadan Xaje Waraweesh gudoomiyaha gudiga ciyaaraha gobolka Banaadir oo qadka telefoonka kula hadlay daacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya xilliga loo qorsheeyay in la ciyaaro kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaartu waxay dhici doontaa dowlaha yiraahdo habeen dambo ee todobaad fiidnimo iyo garoonka Engineer Yiriiso ee sida la socotaan tartanka waxa final isugu soo baxay ee labada kooxood ee kooxda kubadda cagta degmada Waabari iyo kooxda kubadda cagta degmada Kenley gudoomiye Wish waxa kale oo intaas ku daray in irdaha gagida xilli hore la furi doona si aysan u dhicin isburasho iyo ciriiri ka yimaada in dadka gudaha garoonka ay u dusaan tan xigto bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ciyaarta dhici doonta habeen dambe todobaad fiidnimo noqon doonto mid si nadiif ah ay ku soo galaan garoonka albaabahan loo furi doono xilli hore waxa uu waqtiyada hore imaan jirtay in albaabaha furitaankooda ay noqdaan mid waqti dambe la furo laakiin hadda wixii hore ayaa waxaan ka baranay waxay noqon doontaa in albaabaha garoomada loo furo xilli fiican ama xilli horeba si bulshada ciyaaraha usoo daawashada tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir waa sanadle uu soo qaban qaabiyay gudiga ciyaaraha gobolka Banaadir 17 degmo ee gobolka ayaa lagu tartansiyaa degmada Waabari ayaa ah tan ugu gulaha badan tartankan shan mar ayay iska soo haadirisay kama dambaysta laba mar ayay ku guuleystay laba mar waa laga qaaday markii saddexaad oo hadda ay joogto ayaa la ogeyn sida ay wax noqon karaan degmada ay wada ciyaari doonaan ee dharkeenle yana 8 sano kadib ayay markeedii labaad timid kama dambaysta tartanka 2012 ayay yaqshid ka hanatay hadaba su'aal jawaabteeda la raadinaya ayaa jirto kama dambaysta tartanka marka la ciyaaro ayay soo bixi doontaa oo ma waxa la dhigi doonaa waa bari ee dharkeenle min laba mar ayay hanteen tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir mise taariikhda ayaa tilmaami doonta markii saddexaad in loo diiwaan geliyo dhinaca waa bari